mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan warkii oo dhammaystiran. Dhallinyarada dulmidid ayaa booqasho howlaad ku soo maray magaalada Qabridaar iyo magaalooyin kale oo deegaanka. Warbixin murtaas ku saabsan waxay noo eegay wariye Lumaan Cadde Axmed. Dhallinyarada dulmidiid oo dhowaanahanba ku sugnaa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa uga ambabaxay magaalada Jigjiga dhanka iyo qaar ka mid ah gobollada deegaanka, iyaguna markii ay ka ambabaxeen magaalada Jigjiga ugu horreynba gaadhay magaalada Qabribayax, waxaana halkaasi soo dhoweyn diiran kala hor yimid bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi oo u kala hadhin carruur iyo carruurlaba. intaasi kadib markii waftigani ay ka ambabaxeen maamulka magaalada Qabribayax ayaa waxa ay gaadheen degmada Ararso ee gobolkaasi Jararo, waxaana halkaasi soo dhoweyn ballaaran kala hor yimid bulshada qeybaheeda kala duwan sida odayaasha waxgaradka hooyooyinka dhallinyarada ee ku dhaqan degmadaasi Ararso. guulaysaan leeray Ararso, meel walba aad joogtaan geesinimaad muujiseen, waa geesiyaasha, waa idinka guushii waynu hantinay inaynu xajinaa hadda loo baahan yahay. Midnimo, walaaltinimo, soomaalinimo ayaynu ku xajinaynaa. Wax soomaalinimo ka yar inama deeqdo, qabiil inama deeqo. dhammaantiin waan idin salaamay. Ilaahay baa mahadle maanta nabadqabis uu keen keenay. waqtiyo badan baynu kala maqnayn, ina kala fogeeyey nabadgelyo la'aanteed. maanta cadaalad iyo sinaan baan haysanaa. waxaan u baahannahay midnimo, midnimo, soomaalinimo. dulmi ma rabno, dulmi ma rabno. soo dhoweyn iyo wadahadal kadib waxay waftigu uga ambabaxeen degmada Ararso ee gobolkaasi Jarar dhanka iyo magaalada Dhagaxbuur, waxayna waftigu magaalada Dhagaxbuur ee uga sii ambabaxeen magaalada Qabridahar ee xarunta maamulka gobolkaasi Qoraxay, ayagoona sii maray degmooyinka Burqoda iyo Sheegoosha. ugu dambeyntiina waxa ay gaadheen magaalada Qabridahar ee xarunta maamulka gobolka Qoraxay, waxaana halkaasi soo dhoweyn aad u ballaadhan kala hor yimid bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi Qabridahar, waxayna waftigii iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi ay kulan ku qaateen hoolka kulanada ee magaaladaasi, ayagoona ka wada hadlay siday markaasi si isku dumli ah ay uga wada shaqayn lahaayeen howlaha nabadgelyada, horumarka, cadaaladda iyo weliba maamulka suuban. waxaana ugu horreyn baa kulankani furaya odayaal dhaqmeedka iyo waxgaradka ku dhaqan magaaladaasi Qabridahar. maanta waxay noo tahay laba iidood oo waaweyn bay inoo tahay ruuxii garanayo. iid waa iiddii iidul axlad ahayd aynu gudanay, iidna waa iidan maanta dulmidiid ilaahay inoogu keenay Qabridahar. labada iidood farxaddoodii baan idinku wada salaamaynaa. waxaan doonaynaa maanta waqtigan aan joogno guushii waan gaadhnay, laakiin waxay u baahan tahay ambaqaadkeedii hagista dambe. yaa waxaan doonaynaa dad hanta inay hesho baan doonaynaa. hagista dambean waxaan u baahannahay dad hanan kara, dad hanan kara. shaqadii aad qabateenna maanta waynu haynaa caanaheedii. in aan maxaan ku idhaahdaa, waa idinku soo dhoweynaynaa Qabridahare, waanu idinku soo dhoweynaynaa, waa idin jeclayn, waa idin doonaynay araggiinaan jeclayn. ilaaha waxaanu mahadinaynaa maanta idinkii iyo annaga isukaana keenay oonu Qabridahare inaan idinku soo dhoweyno ay noo suurabaan. ilaahaas aanu u mahadnaqaynaa. wixii qodobaa ay inoo wadeen iyagaa inoo waramaya, annagu waanu soo dhoweyn baanu yaanu ku leenahay soo dhoweyntanadii iyo mahadnaqiina waan jeedinay. shirku waa inoo furan yahay. sidoo kalena waxaa kulankaasi ay wada yeesheen dhallinyarada dulmidiid iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Qabridahar ka hadlay dhallinyarada dulmidiid oo islamarkaana halkaasi kasoo jeediyey hadallo kala duwan. waxa aynu hadda u baahannahay waxay tahay ma aha wixii hore inaynu ku mashquulo, ee waa inaynu wax ka baranno, mustaqbal wanaagsanna aynu wada dhisanno oo dadku ay xor u yihiin dhaqaalahooda ama ganacsiga, siyaasadda, aragtidooda, fikirkooda, qofna aan lagu caburinaynin aragti kale buu qabaa ama wax kale uu aaminsan yahay. ujeeddadan waa intaas.
waan ogahay dad badan baa been loo sheegay. Waxaa lagu yidhi qolaa soo duushay, ree hebel baa idinku soo duulay, in hebel baa saa sameeyey, cidna idinkuma soo duulin. Qabridaar idinkaa iska leh, hibanuuraba waxay dhihi jirtay qabridaar anaa iska leh, idinkaa iska leh qabridaar, cidna idinkama qaadi karto, cidnana idinkuma soo duuli karto. Qoraxa idinkaa iska leh, idinka inaad doorataan dad idin maamula oo ahlu xalli walcaqdi, dadka caqliga u saaxiibka ah, xigmadda u saaxiibka ah, aqoonta leh, garashada leh. Waxaa farxad ii ahaa inaan idinla ciidayo anoo idinkula ciidaya ciiddii Carafa iyo ciiddii Dulmideed, innagoo xor ahaa nabad iyo caana. Qabridahar oo weliba ay tahay wiilashiinnii aad dhasheen meesha ay ka aasaaseen Dulmideed, in dulmiga la qaado oo maanta idinla fadhiya. Waxaan ogsoonahay inuu xanuun badan idin soo maray oo xadhig aha, dil aha. Aburis waxay ahayd nasiib darro ay nagu dhacday, laakiin maanta waxa ah nasiib wanaag inaan wada jir ay wixii taariikh laga sheekeeyay ay u yihiin oo aan ka soo gudubnay oo aan gacmahays haysano dhammaanteen dal iyo dibadba. Waa laba ciidood oo isgalay. Waa ciid aanu dadka iyagii la joogno iyagoo xor ah, oo garashadoodii iyo ikhtiyaarkoodii iyo xorriyadoodiiba ay u madax bannaan yihiin. Sida iga muuqata kulankan ballaaran, waxay muuqata dad ikhtiyaarkoodii ku soo baxay oo ku soo meel maray. Inta keliyaanu doonayna waxa weeye bulshada ikhtiyaarkeeda loo celiyo. Inta aanu idin wadnay maanta, xisbi ma nihin, xoolo raadis ma nihin, xukundoon maahin. Waxaanu raadinaynay inaad xorriyadiinnii laydinka qaaday laydnii soo celiyo, oo idinku doorataan dooqa aad yeelataan qofka aad xilka saaraysaan. Kulankani ay yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan, sida odayaasha, waxgaradka, hooyooyinka dhallinyarada ee ku dhaqan magaalada Qabridahar iyo weliba dhallinyarada Dulmideed, ayaa ahayd mid ay markaasi ay kaga wada tashanayeen siday markaasi si wada jir ay uga wada shaqayn lahaayeen howlaha horumarka, nabadgelyada, cadaaladda iyo weliba maamulka suuban iyo weliba siday bulshada reer Qabridahar oo